مسؤولين كاترسان مامولكا جبلان ايا وحي تعسي هاي ادران اهلدي اصحابتي يقرابدي وكجيردي مد كمد اه نبادونا دا كونو لا مقالة دا كسمايو احرونتا كميلغار كوا مامولكا جبلان واربح نمور تاسيكو سابسان وحا مقالة دا كسمايو كسو ديرتي وري هنا ايا اسماعيل ايا ناركسان الله اونا حاريستي وحا حالي قلن كي دنبي مقالة دا كسمايو كو غيريو دي نبادون حسن سراد افروبو او كميدا نبادونا دا عانكا كا جبلان الله اونا حاريستي نبادون حسن سراد افروبا ايا حنون سنا مدلا بمال موضا وحانا او غيريو دي في نمدي جمعها اي حالي حنون كان بدون كا او اها ميد كسو بودي وحا لا شيغي ان او كا هليلي تاسيو او سببتي ان او سن شقينينين لبدي سكليودا الله او نخاريستي نبدون حسن ايا مانتا لغو اسي قبورها بار علين اي مغالدا كسمايو وحانا اسكيسي كسو قيب غلي بقلال ددوينا ايو مسؤولين كترسن دولت غوبليت كسوماليه دي جبلان qaar kamida odayaasha dhaqanka gobolada Jubaland afayeenka Jubaland Cabdi Nasir Seraar Maax iyo wasiirka waxbarashada Jubaland Maxamed Ibrahim Maxamuud oo kamida dadkii ka soo qayb galay duugta nabadoonka ayaa ka hadlay goobta waxaana dhamaanay tacsi u direen dadka Jubaland iyo qoyskii ka geeriyooday nabadoonka nin aad iyo aad u samafal badan buu ahaa nin aad u naxariis badan buu ahaa nin shaqo badan ummadda ku nool Kismaayo u hayo ahaa nabadoon aad cadaalad u jecel buu ahaa nin samafal badan buu ahaa dadku markay dhintaan ninka kaliye ee noogu horeeyo ee noo xabaal u ahaa xaqiiqo way taas waxaan ilaahay uga baryaynaa kolka allah uu naxariisto amallada wan wanaagsan ee badan ee uu qaban jiray dartood allah uu naxariisto allah uu naxariisto waxa xali geeriyooday xasan siraad horuntii nin ma doono xisbaani area laga yaqaan aad u ahaayo aan ku tubeyna wanaag badan waan ka tacsiinaynaa asaga iyo ehelkiisii iyo dhammaan ummada soomaaliyeed waxaan ilaahay uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu jannadii firdowska ka waraabiyo dembigiisana dhaafo qabrigana ilaahay uu waasiciyo waxaan leenahay ina illaha wa inaa ilayhi raajicuun samir iyo iimaan inkastoo qof kastoo yaqaanay iyo ehelkiisii qaraabadiisii caruurtiisii waxaan leenahay qabriga allah uu waasiciyo xasiraad in wanaag khayr badan lagu tumaya buu ahaa inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan joognaa xabaalaha Kismaayo oo maanta lagu xabaalayo nin aad iyo aad annagu og inuu geeridu xaq tahay annagana aan beri dhimanayno oona ka dambaynaynin laakiin waxaa aad iyo aad xanuun noogu ah xasan siraad ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay inuu naxariisto ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iska cafiyo allah u naxariistee nabadoon xasan siraad afdhuub waxa uu ahaa shaqsi magac iyo maamuus ku leh magaalada Kismaayo waxaana geeridiisa laga dareemay guud ahaan magaalada iyo deegaanada Jubaland ayaan Ismaaciil Africa Cable TV Kismaayo.